وطلابدي وقدن بيسي دولدها يورد تاقير الصومال ياي كاقاتان مدو كردينتا لو سمييي حكومادة محمد عبدالله فرماجو يقول ياش شرعيدة چينتا اي صومال يا Midawga Afrika ayaa kasoo horjeedsaday muddo kordhinta 2 sano ee aqalka shacabka Soomaaliya ay u sameeyeen xukuumadda Farmaajo kadib kulan ay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midawga Afrika ka yeesheen xaaladda siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya warka Midawga Afrika ayaa nu wanaagsanayn dhagaha xukuumadda Federalka isagoo ahaa rajadii ugu dambeysay ee Farmaajo uu ka qabay inuu taageero u helo muddo kordhintiisa oo dunidu ay ka hortimi warmurtiyeed ka koobna 14 qodob oo Midowga Afrika ay soo saareen ayay ugu baaqeen dhinacyada inay dib ugu soo laabtaan wada hadallada doorashooyinka si isfaham loo abuuro Farmaajo wuxuu hore u sheegay inaanu ka laaban doonin go'aanka muddo kordhinta isagoo sidaas ku sheegay wareysi dhawaan laga qaaday lama oga waxa uu yeeli doonaa hadda Midowga Afrika wuxuu ciidamada AMISOM sidoo kale ugu baaqay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen qaabka ay xukuumadda federaalku u adeegsato. Dawladda Mareykanka ayaa waxay soo dhaweysay baaqa Midowga Afrika ee ku aadan in doorashada si dhaqso ah loo qabto isla markaana ay ku cambaareeyeen muddo kordhinta oo ay ku tilmaameen go'aan hal dhinac ahaa. Danka kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada Afrikom ee dalka Mareykanka ayaa isaguna dawladdiisa wuxuu u sheegay in khatar amni oo culus ay tahay muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda federaalka isla markaana ka khatar badan tahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa ka siman in tallaabada xukuumadda Farmaajo ay horseedi karto qalalaase iyo khalkhal amni oo Soomaaliya ka dhaca xilli si gaabisa uu dalkani uga soo kabanayo colaado 10 sano ka socday oo mar sababay xaaladda bini'aadanimo ee ugu xun dunida Sameeyeen xerada ugu weyn qaxoontiga dunida ee Soomaali ku jirto. Beesha caalamka mucaaradka iyo maamul goboleedada Soomaaliya qaarkood waxay dhammaan dalbanayaan doorasho balse lama oga tallaabada xigta ee Farmaajo uu qaadi doono. Mabaaqyada ayuu maqlay mise dhabihiisa muddo kordhinta ayuu ku sii taagnaan? خدر هاي بساب تيفي الدوان جمع صدا عافي ماتك شارجر مايسا ها حاجو تيارة اسكول كي مبديسي ها هاي شارجر مايسا شارجر مايسا مايسا شارجر ها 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 اه عزومه ديبان جو عزومه سوق سوق الو الو تشاتر مايسان ونيو ما حكا قلدن ما انتو دن تليفون باد كو هادليسا تشاتر نو نو ويديني ساي انيغا هاي لا يابينا waxaan isticmaalaa adeega Murad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya. Waxaad isticmaali kartaa adeega Murad ee Somtel oo aad ku heli karto bishii oo dhan $3 oo kaliya. Hadal oo hadali.